بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخلاقي كسر هذا البرنامج يعني كبر حسابته اونلاين جوب كست اي جوب كست تشوبته وبرنامج اللي ترى قال لي ارديده سمحان لا داي حسابته برنيسا ان هو نقضه مرجع انه نقضه بركي سوره كسرتا بركي حسابته كواز غاتو يا دي دوني ان حسابته ارديه اسو اسك دسو غسي غارو برتبه احنا ترى قال البرنامج بيد ابو نقضه ان وحن كود جيدين ما دا سكين كود جيدين إن واحد نقارن أنا حسيت ديرن determinant of two times two matrix. matrix كا determinant كيس نقارن. determinant كواحد على هذا matrix كا هذي بس أنا matrix form كاو قوي هاي a b a c d هذي matrix form كاو قوي هاي كاو واحد على هذا linear diagonal بالع هذا كنا واحد على هذا secondary diagonal بالع هذا. مركا matrix يعني نحن هذا determinant determinant is the difference between product of linear diagonal and product of secondary diagonal. labadaas waxa la isku soo dhuftaa waxa laga jira labadan oo la isku soo dhuftay matrixka determinant kisa kaliya waxa la soo saari karaa haduu matrixku yahay square matrix. square matrix waxa inuu jeednaa haddii matrixka orderkiisu is leeyihiin oo number of rows iyo number of columns kisa is leeyihiin 3 times 3 uu yahay 2 times 2 yahay 4 times 4 yahay uma raadin karaan laakiin haday kala batana 2 times 1 noqdo 2 times 3 noqdo 3 times 2 noqdo matrixka dhibteen lama raadin karo maxay ama ma bale determinant baan raadinaa. okay, brad waxaan ku haysanaa given bari ni matrix A hadii matrix A uu leeyahay A B C D then he determinant of A matrixka determinantkiisa waxa lagu helayaa labadaas oo la isku soo dhuftay a times d wa ad oo laga jaray b times c wa bc is the general formula for determinant of 2 times 2 matrix 3 times 3 matrix kana insha Allah ta'ala way arki doono bal tusaaleynu toddobaad maxaa la leeyahay lix hore soo qaadanay tusaaleyna toddobaad waxa la leeyahay khiyaalay find the determinant of the following matrix matrixyada soo socda mid walba determinant kisiin raadin determinant kana waynu sharaxnay halka haddaynu nolaad saarin solution aan hola ku sii qorano. okay, waxaan oranaynaa matrixka A horta mee matrixka A horta A waynu oranaynaa matrixka A wuxuu inoo leeyahay 3 5 iyo minus 3 iyo 6 then dit a uma raana waa iska fudud yakin arday dit a dit maxaa soo gaam dit ma soo gaam dit a wuxuu leeyahay a liin loo yego laba soo isku dhufta 3 times 6 y misal waa 8 iyo 10 oo laga jaray la imka qoray waa minus arday waa formula duu waa kan ayga dadna minus formula ay marka labadaan la isku dhufta waa 8 waxa laga jaray labadaan la isku dhufta waa 15 iyagu maxay wataan markaa 15 maxay wataan labada maxay wataan marka la isku daro ayaan minus 15 bay inoo noqonayaan minus 15 bay noqonayaan minus bay isku dhacaya dit a wuxuu arday inoo leeyahay minus times minus waa plus deedna waxa weeye waa 15 3 iyo 3 bay inoo noqday determinantkii maxay inoo noqday 3 iyo 3 bay inoo noqday hadhow determinant waxaan uga faa'iideysanaynaa inuu isleegyada kaga shaqeyno inaynu matrixka inverse-kiisa aynu kusoo saarno aynu ka faa'iideysan doono insha Allah. xabada soo xabada eeda b-dana haddaynu halkan kaga shaqeyno bulmathalan b-dan xal inayli waa 1 divided by b-du waxa laagta arday 1 of 10 iyo 2 iyo 1 iyo 10 inta way maysana deetana maxaynu oranaynaa marka labadaasoo la isku dhuftay ayaynu ka jarnaa labadan la isku dhuftay. okay, waxay noo soo baxaya marka dit b wuxuu inoo leeyahay arday dit b wuxuu inoo leeyahay 10 baynu ku dhufanaynaa 1 divided by 10 maxaa soo baxaya 10 lagu dhuftay 1 divided by 10 adigu waa 10 divided by 10 baa dee soo baxay oo laga jaray aye 2 times 1 waa maxay waa 2 10 kan iyo 10 kan way soo baxayaan deedna waxaan oranaynaa dit b is equal to dit b is equal to laga maxay noo soo baxay 1 halkana maxay noo yaalay 2
They now run a 1 minus 2 equal minus 1. Determinant ka madar gis kisu wuxuu noqonayaa minus 1 bi noqonayaa. Kaay lugu leh hadda, waa problem. It's a problem. Waxa la leeyahay example L keenay waxa inuu haysan arday hadii determinant of the matrix hadii matrix ka determinant kisu uu yahay minus 2 sin x element kamida matrix ka ayaa maqan laakiin ma xana haysana matrix ka determinant kisu bin haysana marka formula baan isticmaalnaayo variable keenaga maqan ama element ka maqan oo inuu ay soo qaadanay isaga soo baxay waxay qaacidada inuu isticmaalayna maxay ardayda marka hore taas aan u meesha taalla waxaan oranaynaa marka hore madrigiska waxaan haysanaa 3 by 4 iyo x bay haysanaa haye madrigiska determinantkiisu muxuu leeyahay ka madrigiska dhidkiisu muxuu inuu leeyahay dhidku wuxuu leeyahay labada loo isku soo dhuftay 3 times x waa maxay waa 3x minus labada loo isku dhuftay 2 determinantki maxaa lagu leeyahay determinantka waxa lagu leeyahay labada soo la isku dhuftay oo laga jaray labada noo la isku dhuftay ayaa determinantki ah intan baa determinantki ah determinantka la nisiiyay maxay noo la gaarday minus 2 iyo rag ay noo soo baxay slayer linear bay noo soo baxday oo fudud waxaynu qaadanaynaa in x ta inuu baahanahay x ta 3 baa ku dhufsan labaatan waa laga jaray horta isku geynta iyo kala goynta ayaa la wareejinayaa sidaan ku soo barnay algebra akhdore select marka waxaan isku soo wareejinaynaa 20 kan inuu wareejinayna waxay noqonaysaa 3 ayaa waxa leegtahay minus 20 ee waxaan jiraa minus 2 minus 20 kan kala soo wareejiyo calaamadda bedelaya waxa soo baxaya 20 soo baxay marka ayaan baas ku noqonayaa wajina halka waxay naga soo baxay 3 lagu dhufay tiraan la garanayn waxay leegtahay minus 2 iyo plus 20 way kala go'ayaan way misa 18 imka inaga ka soo baxna ega sta 3 baa ku dhufsan marka inuu balas iyo minus ka wareejino nambarka ku dhufsan doorsoomo inuu raadin ba labada dhinac loo qaymiyo waan yar jirnaa idin ku soo dhigay sheekh dadna calana 3x is equal to 18 xagga waxaan u qaybinaa 3 xagga 3 baynu qaybinaynaa labada dhinac isla baxa x waxay noo leegtahay maxay 6x noo leegtahay madrigiskeenu wuxuu noqonayaa marka madrigiskeenu wuxuu noqonayaa oo inoo noqonaya madrigiskeenu 3 iyo 5 4 iyo 6 labada hadii madrigis hadii determinant kuga la raadiyo 3 times 8 waa imisa 3 times 6 waa imisa waa 8 iyo 10 laga jaray 5 times 4 20 maxaa soo baxaya minus 2 minus 2 la nisiiyay marka kaas u ahaa minus 2 la nisiiyay kaas u ahaa arday determinant ka madre maxaa nade hadduu jajab noqdo hadduu decimal noqdo iyo hadii doorsoomayaan maqan yihiinba maxaad isticmaalaysaa formula smiles lean diagonal ka product of lean diagonal minus product of secondary diagonal labadaas oo la isku dhuftay inba labadaas oo la isku dhuftay laga jaraya hadii aan haysano intan qiimaheeda in la kisiinana iyada ina soo baxsa sida kaan kan ka shaqeynayo kale imka determinant kii weyn haysano labadan oo la isku dhuftay laga jaray labadan la isku dhuftay in qiimuhu uu haysano oo ay noqon minus 2 and inta marka insha Allah ta'ala xisada xigta kuma doono ومع محمود على السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.